مناسبة بلاران أو يسوق وانقابسي وزارة التمر تي قيرات كدبيعي يا جيبوتي أي كقبصون تي دلك جيبوتي يدعو لغو حسيي ما انت عالمي غاه يا تمرتا مناسبة دان أو أهمد سنة كسر لحسو اللبي إلا باتنك أكتوبر أي وحاك سوقايب غالي حبنا كتر سن حكومة دا أي وزير كالتمر تي قيرات كدبيعي غاه كواسو سيو دجر أمو جي دلك دلك إكو أدن تمرتا واتي يرمارك جوفتا أه هل هيسك مناسبة سنة كان أياها tayeynta tamarta iyo horumarka waara ee Djibouti iyadoo lagu soo bandhigay qorshayaal dhowr ah oo ku saabsan waxqabadka wasaaradda tamarta wasiirka tamarta ee Djibouti oo munaasabada ka hadlay ayaa ku nuxnuxsaday muhiimada tamarta ee xilligan casriga ah isagoo si gaar ah u adkeeyay dadaallada lagu bixiyo tamarta hagaagsan ee dalka intii munaasabadu socotay waxaa si weyn looga wada hadlay yigsiga Djibouti in la helo tamar baaxad leh oo dalka ku filan taasoo qayb ka ah dadaalada lagu horumarinayo nidaamyada tamarta lagu cusboonaysiin karo wasiirka ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyay in Djibouti ay ku talo jirto inay hormud u noqoto dalalka hirgelinaya tamarta waarta ee gobolka geeska afrika iyadoo oo la yareynayo qiiqa kaarboonka oo kor loo qaadayana waxtarka isticmaalka tamarta